بسم الله أرداي وحان سيبو دينا دوغيستين براكتيسيادا بوغ فانفاركا وحان قبل لابينا براكتيسكا كوقران بيجكا طبنات وحو راعسان يهي تسالها بيجكا ساقالات كوقران هال دبي إليه وحالو دا يوزين أدو استعمال هاي أكسامبل فور أكسامبل فور مركو اللي هاي منهجكي هورا واي لكن هاد أكسامبل كو هال دبي إليه واي وحالو دا ودس دا أكسلريشن واما هاي كرارتا هذا instantي مركز the displacement بربحه وياهي 12 سنتيمتر مركز كواد وهذا يستع تصالح هر أنقى بيج سجالات كورنا هل له ماسك على لوا كيلوغرام واي كي إذا دوا أفر بقول أو نيوتن بر متر displacement على الكلية وحاق على طال لبي 10 سنتيمتر سنتيمتر كنا بدل متر وبدل بقول قيب و 0.2 عندها 0.1 2 متر كده من acceleration على إدري فورمولا عندها acceleration وحالوها لها قاعدة كو قرن بيجك سجالات وآه minus k over m وكو دعسان x minus كان و direction وتلماما و قيبت قدام بيسان جاوبت يكو صبحي k وهذا يستا أفر بغل والهوس ديجي اللابا وماسا الوسي لفتي displacement تيغو 0.2 ألف متر هدافر بغال لغو غيبي سوال لغو بغال انت داكو دفتي دو حسوا بيه دوانتا minus 24 متر بر سكن سكوير براكتيس كبيش كتبناد ميشو كو ايجي هاي احان قلي انا لسان اكسسايس كو حيغا واكو قران بيش كتبناد لسان اكسسايس سؤاش كو وادو حالو lesson exercise ku qoran page 10aad waxa lagu dhahay answer the following questions ka jawaab su'aalahan soo socda su'aash koowaad explain waxaad sharaxdaa the following terms tibxaan soo socda waxa ugu horeeya period maxa la dhahaa period waxa la dhahay is a time taken to make one complete cycle waa waqtiga ay ku qaadatay hal wareeg oo dhameystiran inuu sameysmo b waxa lagu dhahay frequency qeex frequency waxa la dhahay is the number of complete cycles waa tirada wareegyada dhameystiran ee lagu sameeyay in 1 second halkii second force constant maxaa la dhahaa force constant is a measure waa cabirad of rigidity rigidity waxaa lagu wadaa stiffness waa adkaanshaha of the spring ee moolada waa is a measure of rigidity ama stiffness of the spring c waa hadaan ka baxnay force constant d angle restoring force maxaa la dhahaa xoog noqod maxaa la dhahaa restoring force is the force waa xoogga which acts kaasoo u shaqeeya to bring inuu keeno body shayga to its equilibrium position barta marka hore uu ka dhaqaaqay ayuu ku soo celinaa su'aasha koowaad oo ka koobnayd a b c d meesha ugu jawaabnay number 2 state hooke's law maxaa la dhahaa heerka hooke's law caday hooke's law states that heerka hooke's law wuxuu cadeynayaa restoring force xoog noqodka applied by the spring ee moolada ay adeegsatay is direct proportional to inuu saamiyo toos ah la leeyahay displacement barbaha of the spring ee moolada and opposite in direction jihe ahaan inuu aksi ku yahay nambarka saddexaad waxaa lagu dhahay describe waxaad qeexdaa simple harmonic motion socodka isku dib u dhaca fudud taariifka bixi waxaa leenahay is the kind waa nooc ka mid of periodic motion socod kaleedka in which kaasoo abaadi shayga moves back dib u soo noqonaya and the fourth hore iyo gadaal through an equilibrium position asagoo ku socda waxa waaye marka hore wuxuu ka soo dhaqaaqaa meesha uu taagnaa marna gadaal u noqonaa su'aasha ku xigta afaraad waa problem su'aasha afaraad waxaa lagu dhahay faarax nin lagu magacaabo ayaa kalaabis saabiyey his handis uu saabiyey 600 oo jeer ayuu saabiyey waxayna ku qaadatay 60 second what is the frequency and period marka waxaan leenahay marka koowaad 600 waxaad haysataa number of oscillation oo ah 600 times time taken kaaga waa 60 second ee waxaa lagu diray frequency maxaa la dhahaa period maxaa la dhahaa t waxaan leenahay frequency waxaa lagu helaa number of oscillation oo loo qeybiyey time taken number of oscillation kana waa 600 loo qeybiyey 60 every isla bixi 60 haddii loo qeybiyo
لح و 0.1 هرتز بريان وحالنا هاي هذا فرقون صار شيء وانا وفاف واسكلي كرتا عفواً ماشان إيور إيور مركز أسلوب بحني لحظاً مركز لح لوقي بي وطبعاً طبعاً هارتس تي أو بيريود أهنو حالو هلا تايم تاكين أو لوقي بي نمبر أوف أسليشن تايم تاكين كانوا لحظاً أو لوقي بي لح بقل إيور إيور هذا أسلوب بحيث لح لحظاً أوقي بي و 0.1 سكن تصالح أفراد وكا تصالح شنات تصالح شناد وحالو داي ماس وليس ايا استايد وحالو هلاي تو ايس برينج مولو ان بيجينيس مولو دي وحيب بلاو دي فبريتين اني قرير سميسو بريودي كالي حلي حلي دا ديستانس مسافة دا بدوينو دا هاي سيتيس هايستي قيبتا دا وصر ريسان اتس لوست بوزيشن وافرتان يسديد سنتيمتر what is the amplitude of the vibration ماركا كوات وحاد دا هدا amplitude تورتم حالو هلا وحالو هلا ديستانسي between crusty and trough highest and lowest waxa u qaadan karta crusty iyo trough oo loo qaybiyo labo marka distance crusty iyo trough waa 48 cm loo qaybiyo labo waxay noqonay 24 cm amplitude ka jawaabtiisa su'aasha lixaad waxa lagu dhahay define hadda hadda the following terms tibhaan soo socda and give each one example mid walbana tusaale ka bixi su'aashan lixaad waxaan loo diray ereyadan inaan qeexno oo ah oscillatory motion iyo periodic motion hadaan oscillatory motion ku hormarno waxaa la dhahay is a type waa nooc of a periodic motion kamid ah socod kaleedka in which kaasoo abaadi shayga movies u dhaqaaqaya to and fro hore iyo gadaal about it is fixed position tusaale hadaan ka bixino waxa kamid ah oscillatory motion ka simple pendulum heart beating garaaca wadnaha movement of spring dhaqdhaqaaqa moolada iyo alternating current b oo ah periodic motion ayadana waxa la dhahaa is the motion of socodka that repeats ka soo socda noqda it is self after fixed interval time waqti cayiman kadib meeshiisa ayuu ku soo noqonaa asagana tusaale hadii laga bixiyo waxa kamid ah motion of the hands of a clock socodka saacadaha masaajidadu ku xiran oo kala gacanka socodka ay sameeyaan and movement iyo dhaqdhaqaaqa of the planets meereyaasha ay ku soconayaan around the sun qoraxda hareeraheeda tusaalaha lesson exercise kaas arday meesha soo ku eeg yahay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh